waxaan salaamayaa bacda saxaafadda iyo waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliland. Waxaan leeyahay marka koowaadna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa raxmaadka inuu Ilaahay noo shubo, abaaraha naga soo jabiyo ayaan weydiisanaynaa. Waxaan leeyahay ummaduna gacmaha sare ha u taagto, waxaynu joognaa xilligii roobaadka, ducadana hala badiyaan leeyahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, baaqaan u dirayo ummadda inay had iyo jeer Ilaahay baryaan, ayna cidna waxba ka sugin. Halkan waxaan shirkiga jiraa'id kaga hadlayaa oo la hadlayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan leeyahay haddii aan ahay xisbiga ucid madaxdiisa gobolka awdal, anigoo ah xogeeye xisbiga ucid ee gobolka awdal Xasan Cabdikariim Miyacaad, waxaan leeyahay guddoomiye waxaa lagu keenay xisbiga ucid, waxa uu ku keenay dhalinyartii ama musharaxiintii xisbiga ucid ee ku feelgaroobay ee xeerkii jabiyey, xeerkii lambar foondiin jabiyey ee ahaa musharaxa, waxa uu xubinnimadiisa waayi karaa hadduu xisbi kale ku biiro xeerkaas marka ilaa inta laga gaarayo waqtiga doorashada. Waxaan leeyahay xeerkaasi guddoomiye tikulli xaq baan u leenahay inaad ka qabato wax. Waxaan sugaynaa ilaa maalintii la keenay ilaa iminka adigaa ku fadhiya. Waxaan leenahay inaad xeerkaa fulisaayi, baaqaasan kuu soo jeedinayaa. Xaqna waan u leenahay ka xisbi ahaan inaan beddelkoodii keenno, xaq baan u leenahay. Waxaan leeyahay labada maayar, maayar Amiin iyo maayarka Barbara, waxaan leeyahay xilkaasi waa wareegto, idinkaana xilkii gabay xisbigana lumiyey xubinnimadiisii. Waxaan leeyahay maalintii aad ku biirteen xisbi xaakimka waa la hayaa videogiinii, waa la hayaa moogta caddayntiinii. Anagu waxaan ka sugaynaa oon ka dharsugaynaa ama inay maxkamaddu naga heeliso ama inay maanta u heeliso dimuqraadiyadda Soomaaliland ama xeerkii la qoray ee lambar 14. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kugu tijaabinaynaa waali waa kii koowaad ee xildhibaan xilka lagaga qaadayo xilkii sii ga xubinnimo gabay. Waxaan leeyahay guddoomiye arrinkaasi horay u dadaji. Waxaan leeyahay ama waxaa heelin doona cadaaladda ama waxay noqon doontaa Soomaaliland maalin madow noqon doontaa. Waxaan leeyahay baa qudraya xildhibaanadii ku xigay diyaar bay u yihiin inay xubinnimadii soo buuxiyaan. Maalin kastana xarunta dhexe xisbiga way joogaan cid. waxaan leeyahay xisbigu dee shaqsibaa dadka soo doortay, laakiin xubinnimada waxa uu ku helay xisbiga ayuu ka dhex helay. waxaan leeyahay qofka xisbiga halkan xildhibaanka halkan fadhiya wuxuu ku fadhiyaa xildhibaanada dhacay codkoodii buu ku fadhiyaa. waxaan leeyahay haddii aad ismoodaysaan inaad codkiinii oo kaliya ku soo baxdeen, kumaad soo bixin, waxaad ku soo baxdeen xildhibaanada dhacay taa codkoodii. waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan leeyahay arrinkaa inaad si degdeg wax uga qabato. waxaan baaq kugu soo dirayna haddii aan nahay madaxda xisbiga ee gobolka awdal, waa arrinkii koowaad ee xildhibaan xilka lagaga qaadayo oo weliba ah xeer qoran oo Soomaaliland u qoran, ama waxay noqon doontaa mid fashilantay ama mid guuleysatay ayuu xeerkaasi noqon doonaa. waxaan kaa rajaynayaa guddoomiye inaad arrinkaa wax ka qabato. salaadiinta meelaha iyo dhalinyarada meelaha ka qaylqaylayaayna xeerka ayaa ka weynay. waxaan leeyahay arrinkaasi had iyo jeer waa inaad wax ka qabataa. waxaan halkii ku soo gunaamidayaa waxa jira weliba kuwa marka wax laga qabto xildhibaano kale oo loo soo socdo ama gobolka awdal ha ahaadaan ama gobollo kale ahaadaan. waxaan iyagana baaq u dirayaa in og yihiin dembigii ay ka galeen xisbiga iyo xubinnimadii ay lumiyeen kuwa kalena. waxaan leeyahay intaa iminka lagu keenay waa barbilow ama inay moogtahay bilow tahay dimuqraadiyadda Soomaaliland. waan tusin doonaa caalamkana way ogyihiin qofka markuu xeer qorto in xeerkiisa uu shaqeeyaayey waa muhiim. waxaanan hadalkii ku soo gunaamadayaa ama xeerka ama waxaa shaqayn doona cadaaladda ama cadaalad darrada shaqayn doonta. waxaan leeyahay haddaan su-aalahaasi xufi ka jawaabo, horta xildhibaano ayaan horgeynay maxkamadda sare ee Soomaaliland. waxaan leeyahay markay intaa wax ka qabato kuwa kalena waan u soo soconaa maxkamadda sharafta lena. waxaan rajaynayaa inay cadaalad nagu kala saarto iyo xeerkii lambar 14 ee la qortay 2014. waxaan leeyahay kuwa kale ku biiray xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka awdal sidaad hadalka ka dhawaajisay iyagana waa loo soo socdaa. waxaan leeyahay waan haynaa videogoodii ay ku hadleen ay
ku beereen xisbi xaakimka talada haya ha waan la hadalay waan u weydiinay kulli waxa rajaynaya kulli maayar bay wada socdaan ninka xisbi xaakimka ku beeray wuxuu u haystaa nin maayar noqonaya maalin maalmaha kamid waxa ay nin horkeeni doona maxkamadan nin horkeeni doona maayarkana waxa noqon kara qof kasta oo xubinimada golaha deegaanka ka tirsan waxa soo doorta golaha ayaa soo doortay xukuumadu ma soo doorato waxaana leeyahay haddii aad maayar rabtaan idinkuba xisbiga wiciga ayaad heli lahaydeen waad arkaysaan inay maayaro ka ahaayeen iyagoo xubinimadoodii haddana lumiyey marka waxaan leeyahay hadee maayarku ma soo dooran xukuumaddii waxa soo doortay afarta lagaga taagay golaha dhexe ee xisbiga waxa soo doortay golaha dhexe ee deegaanka 2020-ka ayaa soo doortay